ururka Taaliban ayaa sheegay inay doonayaan talada dalka Afghanistan inay xoog ku qabsadaan, waxaana carabka ku dhufteen inay marnaba suuragelin in nabadda dalkaasi ka taagan ilaa dowlad ku meel gaara la sameeyo madaxweynaha dalkaasina xilka laga qaado. Afhayeenka ururka Taaliban Suheyl Shaahiin warbaahinta wareysiisiiyey ayaa sharaxaad ka bixiyey mowqifka ururka Taaliban ee ku aadan mustaqbalka dalka Afghanistan. Suheyl Shaahiin ayaa sidoo kale ka mid ah ergooyinka ururka Taaliban ka socda oo wadamo badan oo dhowr ah uga qayb galay ururka Taaliban kadib markii ay ciidamada Mareykanka iyo kuwa xulufada NATO ay bilaabeen inay dalka Afghanistan ay ka baxaan. Ururka Taaliban iyaga oo gacanta ku dhigay qaybo ka mid ah dalkaasi. Waa Hibo Ibraahim Ismaaciil, Star TV. Xawilaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.